بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعنا ونكسان داود يالكسو دبادا برامش برايتك كلانا جيتيبكا قضبادا كجيري عن داود يالهالكا نديكو قصو بندق دونانا وحاكم من نقونايا رئيس الوزارة الرابلي أشكر أوهن جبي حبناها قديقة دورة شادة عبد حاشي هادابا محيطا السببت حبناها قديقة دورة شادة قربك عبد حاشي لوغوهن جبي هالكانا يا داود يالديكو قصو قدبي دونا waraarkii ugu dambeeyay ku gadaaman khilaafka ka jira gudiyada doorashada ee gobolada Waqooyi Soomaaliland qodobada kale aan daawad iyo halkan idinku soo gudbi doonana waxa ka mid noqonaya madaxweyne Saciid Dani oo maanta shaacinaya liiska musharaxiinta aqalka sare hadaba xubnaha ku soo bixi kara iyo hadalayntii ugu dambeysay ee ka taagan Puntland ayaan daawad iyo halkan idinku soo gudbi doona oo ku gadaaman xubnaha uu shaacinayo Saciid Dani qodobada kale aan daawad iyo halkan idinku soo bandhigi doonana waxa ka mid noqonaya maxay tahay sababta ay qaar ka mid ah musharaxiinta u raadinayaan xal dhibaatooyinka warar kala duwan iyo xog qarsoon ayaa is soo dabataraya wararkii ugu dambeeyay aan daawad iyo halkan idinku gorfeyn doona qodobada kale aan daawad iyo halkan idinku soo gudbi doonana waxa ka mid noqonaya go'aan culus oo laga soo saaray asgarta rasaasta ku dhex furta shacabka dhexdiisa haddaba daawadiyaal go'aan kan culus ee la soo saaray ee ku wajahan asgarta rasaasta ku dhex furta shacabka ayaan halkan idinku soo gudbi doonaa qodobadaas faahfaahintooda ayaa go'dhow isla eegi doona daawadiyaal balse markuu ugu horeeyay daawaday muuqaalkan laag saaro la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro ku soo biir channelkeena adigoo subscribe ino saaray oo furanaya gambaleelka si durbadii baad u hesho muuqaalada halkan soo gelino sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtida aan ugu la wadaag markaana daawada ku soo dhow qodobadii dulmarkaas soo daawatay oo intaasii ka sii faahfaahsan anigoo ku bilaabaya ra'iisul wasaaraha Roble iyo Ashkir ayaa u hanjabay xubnaha gudiga doorashada ee garabka Cabdi Xaashi gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya injineer Maxamed Xuseen Roble iyo wasiir dowladda xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdi Xakiin Ashkir ayaa u hanjabay xubnaha uu soo magacaabay Cabdi Xaashi ee ku jira gudiga doorashada gobolada Waqooyi ee Soomaaliland sida ay xaqiijiyeen ila xogogaala Roble ayaa xubnaha gudiga oo guud ahaan ka kooban 11 xubnood waxa uu xafiiskiisa kula kulmay talaadadii halkaasii uu kaga dhawaaqay in la baabiyay doorashooyinkii hoggaanka gudiyada doorashada gobolada Waqooyi ee muranka uu ka dhashay lana qabanayo doorasho cusub qaar ka mid ah 4 xubnood ee gudiga ee uu soo magacaabay Cabdi Xaashi Cabdillaahi gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in intii uu socday kulanka uu ra'iisul wasaare Roble ugu hanjabay in cidii diida inay ka qayb qaadato doorashada cusub ee hoggaanka gudiga laga saari doono oo gudiga isla habeenkii talaadada ayaa wasiir dowladda xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdi Xakiin Ashkir oo aad ugu dhow farmaajo wuxuu caasho u sameeyay xubnaha gudiga isaga oo mar kale ku celiya hanjabaadaasi sidaan xogta ku helnay maalinkii xigay oo ahayd arbacadii shalay ayaa gudiga doorashooyinka heer federaal waxa uu iclaamiyeen doorashada gudoonka xubnaha gudiga doorashada kuraasta Soomaaliland la qabto maalinta sabtida ee soo socota laguna qabto xerada Visioni si kastaba garabka Cabdi Xaashi Cabdillaahi iyo durba soo saaray qoraal ay ku qaadacaan doorashada ayaga oo cadeeyay inuusan jirin wax heshiis is afgarad ah oo laga gaaray kulamadii ay la yeesheen ra'iisul wasaare Roble si kastaba Roble ayaa mowqifkiisa ku adkaystay waxaana xalay uu Cabdi Xakiin Ashkir soo saaray qoraal uu xafiiskiisa ra'iisul wasaaraha ku taageerayo qabashada doorashada halka dhinaca muxuu Cabdi Xaashi u diidan yahay doorashada ayaa ah mid ra'iisul wasaare Roble uu doonayo inuu hoggaanka gudiga ugu gacan geliyo maadi guuleed iyo madaxweyne farmaajo gudiga ayaa ka kooban 11 xubnood 4 ka mid ah xubnaha waxaa soo magacaabay maadi guuleed oo ah ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka 4 kale waxaa soo magacaabay Cabdi Xaashi oo isaguna gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya halka saddexda hartay uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya injineer Maxamed Xuseen Roble saddexda xubnood ee uu soo magacaabay Roble ayaa qorshe u ahaa inay noqdaan kuwa ka madax bannaan labada garab ee isaya si ay miisaan ugu noqdaan hase yeeshee waxay la safteen dhinaca ka mid ah dhinacyada isaya saddexdan xubnood ayaa bishii la soo dhaafay ku biiray garabka maadi guuleed oo ah ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka waxayna qabteen doorasho lagala dhuuntay garabka Cabdi Xaashi oo ay ku doorteen hoggaan sidaasi darteed su'aasha ayaa maxaa diidayeen mar kale ay sidaasi sameeyaan marka la qabto doorashada hoggaanka cusub oo la filayo inay ka dhacdo teendhada Visioni dhibaatada ugu weyn waxa ay ka taagan tahay in ra'iisul wasaaraha Roble uu soo magacaabay xubno aan dhexdhexaad ahayn
ayada oo aan taas la xalin ma iman doona xal waxa jiray heshiis ay hore u gaareen ra'iisul wasaaraha Rabli iyo Cabdi Xaashi oo dhigayay in saddexda xubnood ee uu soo magacaabay aysan ka qayb gelin wax codeena maadaama aysan dhexdhexaad ahayn taasi oo Rabli uu diiday inuu fuliyo geesta kalena daawadayaal hadeen ugu madaxweyne Saciid Dani ayaa maanta shaacinaya liiska musharaxiinta aqalka sare wararka laga helayo Garoowe oo ah caasimadda maamulka Puntland ayaa sheegay in saacadaha soo socda la filayo in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani uu ku dhawaaqayo liiska xubnaha musharaxiinta ee aqalka sare ku matalaya maamulkaasi Saciid Dani ayaa haatan wada tashiyadii ugu dambeeyay la xiriira shaacinta xubnaha u sharaxan Puntland sanatarada ee ku yeelanaysa aqalka sare 4 sano ee soo socota sidoo kale wararka ayaa intaas ku sii daraya in Saciid Dani uu xalay kulan gaar ah la qaatay gudoonka iyo xildhibaanada golaha wakiilada Puntland isaga oo kala hadlay sidii loo bilaabi lahaa doorashada aqalka sare ee Puntland si loo dhaqan geliyo jadwalkii hore sida aan ogaanay isla markaasina ay xaqiijiyeen ilo loo qaateena waxa suuragal ah in liiskan ay iska waayaan qaar ka mid ah sanatarada haatan Puntland ku matalaya aqalka sare ee Soomaaliya Garoowe ayaa waxa sidoo kale muddooyinkii dambe ka socday kulamo xasaasi ah oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka gaar ahaan tan xildhibaanada labada aqal Puntland ayaa ka mid ah maamulada ka dhahay qabashada doorashada aqalka sare waxaana isa soo taray baaqida loo diray ee ku aadan bilaabista doorashooyinka si kastaba ha ahaatee Jubaland iyo Koonfur Galbeed ayaa noqday maamuladii ugu horeeyay ee ku guuleysta bilaabista soo xulista sanatarada cusub kuwaasi oo qaarkood lagu doortay magaalooyinka Kismaayo iyo Beedhabo oo xarumo ku meel gaar u ah labadaasi maamul goboleed dhanka kalena daawadayaal aadan ogno maxay tahay sababta ay qaar ka mid ah musharaxiinta u raadinayaan xildhibaanimo dhaqdhaqaaqyo lama filaan ah ayaa ka socda xeendaabka siyaasadda Soomaaliya kadib markii musharaxiin madaxweyne oo badan ay bilaabeen dadaallo ay ku doonayaan inay ku noqdaan xildhibaano xubnaha ayaa isugu jira siyaasiyiin la rumaysan yahay inay fursad u leeyihiin in loo doorto madaxweyne iyo kuwa rajadooda ay yartahay waxaa sidoo kale kala duwan ujeedka ay musharaxiinta madaxweyne u raadinayaan xildhibaanimada inkastoo si guud u wada sheegayaan hal ujeed oo isku mid ah sidaan ogaanay isla markaasina ay xaqiijiyeen ila kala duwan musharaxiinta raadinaya xildhibaanimada ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa toddobaadkan la kulmay odayaasha beesha agoonyar waxa uuna weydiistay kursiga iyadoo la sheegay in shanta oday ee beesha ay si buuxda u ogolaadeen kursigaasi laguna wargeliyay in haddii uu doonayo aanay jirin cid kula tartami karta kursigan ayaa waxaa hadda ku fadhiya Cabdullaahi Maxamed Nuur oo sida la sheegay Shariif abaal weyn u haya una ixtiraama sida aabihiis oo kale kaasi oo aan tartan la geli doonin madaxweynaha sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadajir ayaa la sheegay in odayaasha beeshiisa kala hadlay inuu isku soo sharaxayo xildhibaan waxaana wararka ay sheegayaan inaan jawaab rasmi ah la siin kursigan ayaa waxaa hadda ku fadhiya Saciid Nuur Griisha dhanka kale ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sida aan ogaanay isla markaasina ay xaqiijiyeen ila loo qaateena waxa uu rabitaankiisa weli ku kooban yahay isaga mana jirto cid ka tirsan odayaasha beesha habarcayna oo uu kala hadlay waxaa sidoo kale jira musharaxiin kale oo dhowr ah balse ah kuwa aan markii horeba sidaasi looga aqoon saaxadda siyaasadda dalka waa maxay ujeedada loo doonayo xildhibaanimada sababta ugu weyn ee musharaxiinta ay u raadinayaan xildhibaanimada ayaa lagu sheegay inay tahay inay helaan xasaanad sida qaarkood laga soo xigtay si kastaba inkastoo xasaanada ay tahay daaha gadaashiisa la isku qarinayo haddana wararka qaar ayaa sheegaya in musharaxiinta qaar ay rumaysan yihiin inaysan haysan wax fursada oo lagu dooran karo sidaasi darteedna ay u raadinayaan xildhibaanimo musharaxiinta madaxweyne ayaa ka kooban saddex koox kooxda koowaad waa koox ay dhab ka tahay in ay u tartamaan xilka madaxweynaha kooxda labaad waa musharaxiin ku raadinaya xilal hoose halka kooxda saddexaad ay musharaxnimada ku raadinayaan dhaqaale Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa ka mid ah kooxda koowaad ee rajada madaxweyne leh ayna dhab ka tahay loolanka madaxweynaha Shariif ayaa raadinaya xasaanada kadib markii sanadihii la soo dhaafay uu la kulmay dhowr weerar oo kaga yimid dhinaca dowladda waxaana la sheegay in haddii uu ku guuleysto tartanka xilka madaxweynaha uu iska casili doono xilka xildhibaanimo ee golaha shacabka si kastaba haatee musharaxiinta kale waxaa la rumaysan yahay inaysan musharaxnimada madaxweyne dhab ka ahayn sidaasi darteedna ay doonayaan xildhibaanimo waxaa sidoo kale jirta koox saddexaad oo ah musharaxiin xil dhan aan doonayn balse dhaqaale raadisa
kooxdan ayaa saaxiibadooda iyo beelaha ay ka soo jeedaan lacag badan uga qaadanaya inay yihiin musharax madaxweyne kadibna ayaga oo aan wax badan ka qarash galin lacagtaasi ka haraya tartanka arrintan ayaa dhacday doorashooyinkii la soo dhaafay markaasi oo ganacsato qiiraysan ay lacago ku shubeen rag ku beela oo kadibna xitaa aan helin hal cod ama tartanka ka haray markii doorashadu soo dhawaatay si kastaba ahaatee ganacsatada ayaa sanadkan ka feejigan arrintaasi waxayna taageerayaan keliya musharaxay hubaan inuu rajo wanaagsan leeyahay waxay tani horseeday in ganacsato badan ay taageeraan musharaxiin aan ku beelahayn oo ay doonayaan inay wax ku darsadaan waxay ahaataba toddobaadyada soo socda ayay kala caddaan doonaan musharaxiinta madaxweyne ee dhabta ah iyo kuwa leh ujeedooyinka kale ee qarsoon dhinaca kalena daawadyaaladeen ogno go-aan culus ayaa laga soo saaray asgarta rasaasta ku dhex furta shacabka guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka galmudug gaashaan la dhexe cabdullaahi abuukar xasan ayaa shaaciyay in tallaabo adag laga qaadi doono asgariga bulshada dhexdeeda ku dhex fura rasaas guddoomiyaha oo khudbad u jeedinaya saraakiisha iyo asgarta ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug ayaa sidoo kale sheegay inaan la ogolaan doonin asgari xoogga dalka ka tirsan uu fasax la'aan iska aado gudaha magaalooyinka waxaa kale oo uu sheegay inay dembi tahay in ciidamada militarigu soo galaan shacabka dhexdooda ayada oo uu sidoo kale faray hay-adaha amniga sida booliiska iyo nabad sugidda guddoomiye cabdullaahi abuukar ayaa waxa uu ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ku ammaanay guulihii ay ka soo hoyeen howlgallada ka socda gobolka mudug ee xoreynta magaalooyinka cusub sida camaare ee maamulka galmudug waxa uu ku tilmaamay howlgallada ee ciidamada deegaanadaasi kaga sifeynayaan argagixisada mid tusaale u ah soo afjaridda al-shabaab iyo inaysan haynin awood ay ku sii joogi karaan deegaanada maamulkaasi go-aanka uu shaaciyo guddoomiyaha ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay shacabka cabasho badan oo ka gudbiyeen rasaasta ay ciidamada ka dhex ridayaan xaafadaha iyo gudaha magaalooyinka islamarkaana ay ku dhib qabaan iska horimaadyada macnaha lahayn ee dhex mara ciidamada guddaana daawadayaal waa inagaynta barnaamij shureedka ku leenaa youtube-ka muuqaalkan lagstar si uu saaxiibo fara badan u gaaro kusoo biir janaalkeenna oo sabskraib saara oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelinno sidoo kale muuqaalkan qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga aragtida nagula wadaag tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal nabadgelyo.